sagaal talo oo ku saabsan sida looga mira dhaliyo ganacsiga. Inaad maanta ku guuleysato ganacsi, waxaa u baahan tahay inaad dabacsanaato, aadna leedahay qorshe fiican iyo awood aad wax ku maareyso. Dad badan ayaa waxay bilaabayaan ganacsi ayagoo ka fakaraya inay shidaan kombiyuutarrada amase ay furaan albaabadooda si ay u bilaabaan inay sameeyaan lacag, kaliya inay ogaadaan in lacag lagu sameeyo ganacsiga. Waxa aad u adag marka loo eego sida ay u malaynayaan. Waxaad kaga hortagi kartaa arrintan ganacsiyadaada adigoo qaadanaya waqtigaaga iyo qorsheynta dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ee aad u baahan tahay si aad u gaarto guusha. Qodobka koowaad, hel abaabul. Si aad u guuleysato ganacsiga, waxaad u baahan tahay abaabul. Abaabulku wuxuu kaa caawinayaa inaad dhammaystirto hawlaha oo sii wadato waxyaabaha ugu sarreeya ee la qabto. Habka ugu wanaagsan ee loo samayn karo tan waa in la abuuro liiska waxqabadka maalinlaha. Markaad buuxiso shay kasta, ka hubi liistigaaga. Tani waxay xaqiijin doontaa inaadan iloobin, waxna aad dhammaystirto dhammaan hawlaha muhiimka u ah badbaadada ganacsigaaga. Qodobka labaad, hayso diiwaanno. Dhammaan ganacsiyada guuleysta waxay haystaan diiwaanno ama records. Iyada oo la hayo diiwaan, waxaad ogaan doontaa halka ganacsigu u taagan yahay maaliyadda, caqabadaha jira ee aad la kulmi karto. Kaliya ogaanshaha tan waxay ku siinaysaa waqti aad ku abuurto xeelado aad ku tijaabiso caqabadahaas. Qodobka saddexaad, falanqee tartankaaga. Tartanku wuxuu abuuraa natiijooyinka ugu fiican. Si aad u noqoto mid guuleysta, kama cabsan kartid inaad wax ka barato oo aad ka barato tartamayaasha. Intaa kadib, waxay samayn karaan waxaad ka filan karto ganacsigaaga si aad lacag badan u samayso. Qodobka afraad, fahan khataraha iyo abaalmarinada. Furaha in la noqdo mid guuleysta waa inaad xisaabiso halista si ay kaaga caawiso ganacsigaaga inuu koro. Su'aasha wanaagsan ee ah in la isweydiiyana mudan waa maxay qaybta hoose. Haddii aad ka jawaabi karto su'aashan, dabadeed waad ogtahay waxay ahaayeen dhacdooyinka ugu xumaa. Aqoontani waxay ku ogolaanaysaa inaad qaadato nooc kasta oo khatar ah oo lagu xisaabtami karo, taasoo dhalin karta abaalmarino cajiib ah. Qodobka shanaad, noqo mid waxindisa. Haddii aad jeer raadi siyaabo aad ku horumarin karto ganacsigaaga oo aad uga baxdo tartanka, aqoonso inaadan ogeyn wax kasta. Waxaad kaloo noqotaa mid u furan fikrado cusub iyo habab cusub oo aad ku horumarin karto ganacsigaaga. Lambar lix, waxaad noqotaa mid diiradda wax saara. Waxaa jirta maahmaaha oranaysa, Rooma hal maalin lagu marisin. Inta laga dalbaa sababtoo ah waxaad furaysaa ganacsi, taas micnaheedu ma ahan inaad hadda bilaabaysid inaad lacag samayso. Waxay qaadanaysaa muddo si ay u bartaan dadku waxa tahay. Saas darteed, noqo mid xoogga saara siduu ugu guuleysan lahaa muddadan gaaban. Qodobka toddobaad, diyaari saad ugu gungaari lahayd. Hogaaminta bilowga ganacsiga waa shaqo adag, laakiin kadib markaad furto albaabadaada waxaa kuu bilaabmatay shaqadaada. Xaalado badan kadib, waa inaad ku bixisaa waqti badan marka loo babacdhigo markaad shaqaalaha ahayd saad u shaqayn jirtay. Taas oo ay micnaheedu tahay inaad waqti yar ku bixisaa qoyskaaga iyo asxaabtaada saad ugu gungaartid guulaha aad ku taamayso. Qodobka sideedaad, bixi adeeg hufan. Waxaa jira ganacsiyo badan oo guulo laga gaaray kuwaasoo hilmaamay bixinta adeeg hufan iyo daryeelka macaamiisha in ay tahay ahamiyadda ugu weyn. Haddii aad siiso macaamiishaada adeeg hufan, waxay noqonayaan kuwo kuu soo xirma mar kasta. Mar kale haddii ay wax u baahdaanna, aday taas kugu imaanayaan bedelkii ay aadi lahaayeen cid kale oo loolan kugula jirta. Qodobka sagaalaad, noqo mid joogta. Joogteynta waa furaha hubkii aad uga samayn lahayd ganacsiga lacag. Waa inaad joogteyso waxyaabaha lagama maarmaanka ah si maalinba maalinta ku xigta aad guul u gaarto. Tani waxay abuuri doontaa waqti dheer oo kaa caawin doona inaad lacag samayso, ganacsigaagana uu noqdo mid waara.